kulamada toddobaadkii labaad ee horyaalka Soomaaliya ee sanadkan 2021 ayaa lagu ciyaaray garoonka Engineer Jiriiso ee magaalada Muqdisho waxaana ka soo baxay natiijooyin kala duwan kooxda dawladda hoose ee MCC iyo sidoo kale kooxda geeska Afrika ayaa kulan ciyaareed ka tirsan horyaalka Soomaaliya ee Somali Premier League ee bilowga ku wada ciyaaray garoonka Engineer Jiriiso ee degmada Cabdi Axiis kooxda difaacaneysa horyaalka Soomaaliya ee Muqdisho City Club ayaa la hoyatay guushoodii labaad oo xariira kadib markii dhinacooda dhulka dhigeen kooxda sanadkan ka timid horyaalka heerkiisa labaad ee geeska Afrika labada kooxood ayaa soo bandhigay kubad ku dhisan weerar iyo sidoo kale weerar celis taa oo koox walba ay ku dadaalaysay inay gacanta ku dhigto natiijada kulanka kooxda uu hoggaamiyay Daadir Amin Daada ee geeska Afrika ayaa soo bandhigtay dhil aad u sareysa waxaana garoonka ugu jiray ciyaaryahanada da'yara oo ka soo muuqday tartankii maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir halka kooxda dawladda hoose ee Muqdisho ay safka kooxda sanadkan lagu soo diray ciyaaryahanada da'yara iyo sidoo kale ciyaaryahanada waaya aragina kulanka oo ku bilowday jawi xamaasaysan ayaa qaybtii hore waxaa lagu kalnaasay hal iyo eber oo ay hoggaanka ku haysay kooxda MCC waxaana u gacan galiyay goolka daafac lambarka 9 oo xiran kooxda MCC ee Pano dib markii la isugu soo laabtay kooxda uu leeliyo macallinka lagu magacaabo Maxamed Lamjad Mastari ee Muqdisho ayaa hoggaanka waxa u dheeriyay ciyaaryahankii Hirshabeelle iyo sidoo kale degmada Balcad ninka lagu magacaabo Maxamed ka oo lambarka 18 galabta u xirnaa kooxda Muqdisho City Club kulanka ayaa ku soo idlaaday labiye waxba oo ay guusha ku raacday kooxda Muqdisho City Club geeska Afrika oo uu tababaro yahay macallinkii labaad ee Muqdisho City Club Daadir Amin ayaa nan guuleysan kulankoodii labaad maadaama kulankii furitaan ka jeeyo ay barbaro ku kala baxeen halka kooxda Muqdisho City Clubna ay guul waqti dambe timid ka heleen toddobaadkii hore kooxda Elma kaptanka kooxda dawladda hoose ee Ciise iyo sidoo kale dhalinyaha goolka koobaad ee kulanka Pano ayaa telefishinka qaranka kaga warbixiyay daroonkooda iyo sidoo kale natiijada galabta ay heleen kulankan horta kulan oo weyn oo ahaa waxaan ku soo talagalnay maanta juhdi badan iyo shaqo badan aan soo qabanay inaan maanta saddexdan dhibca aan qaadano alxamdulillaah ilaahay uu noo suurtageliyay waxaan rajaynaynaa bandhigii sanadka hor nagu liqeynay inaan meeshiisa ka sii wadno aan kaalmaha sarna aan tiigsanay alxamdulillaah horta barkor ilaahay baad iska leh ciyaartii labaad xiriir ilaahay badilo waxaa ilaahay baadi soo insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaaraha soo socda saar iska fiican inaan ciyaarno maxaa la aan mar walba diyaar u ahay inaan kooxdeeda caawiyo muhiimadan kooxdii inagu guuleysto waay insha Allah waxaa waay saan iska fiican rajaynaa inaan soo wada ciyaarno maxaa la horyaalka difaacan insha Allah walaal horta waxaa waay macallinka waxaa waay barkor qofka adiga janis ku siinaa waay inaan garoon gashid markee waxaa waay macallinka aad isku dhow dhahay aan ku faraxsanahay inaan kooxda gool u dhaliyo laacibkii kula guuleystay gobolka Banaadir tartankii xiisaha badnaa ee dowlad goboladii sidoo kale gobolka Banaadir nageeye ka oo ku jiray safka geeska Afrika galabta ayaa telefishinka qaranka u sheegay in ay sanadkaani doonayaan in ay san laaban oo ay wacdaro ka dhigi doonaan tartankii xiisaha badan ee Soomaaliya Premier League waxa ciyaarnay geemkeeni labaad ee horyaalka Soomaaliya hal kulan baraj ah galna kulan waa laga badi insha Allah ku soo kabsayna horyaalku wax la isma dhaamo koox walba waxa waa bilow horyaalka lama simidhi karo wili waa laabana laakiin aniga intii karaankeenii dadaalkeenii jibdigeenii waa girdoona insha Allah dilay karaan qaladka aan galnayna waxa waa soo saari doona dilay karaan ciyaartooda horta waxa waa isku xir oo xeer aan jiro laakiin waa ku soo kabeyna macallinka wax isku shaqale insha Allah waxaan rajaynaa kulamada soo socda dilay karaan noqdo inaan dadaalkeenii meeshii ka soo wadno guul daro guuli guul darna waxa waa naday u dhisantay toobaro ku xigeenka kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin guusha galabta balse ay doonayaan in sanadkoodii labaad oo xariir ah ay u tartamaan horyaalnimada Soomaaliya Premier League alxamdulillaah horta ilaahay mahadle oo guusha nasiyay iyo ciyaartoodo dadaaleen alxamdulillaah aan ku faraxsanahay inaan badan maanta wallahi reelka koox badan oo naga leexaya laakiin anaka MCC ahaan waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano insha Allah aan meelin loogu bartay inaan tagno aan rajaynaynaa abdullahi naftu noos wallahi ciyaartii horta waa naga maqantahay oo laf dhowr kooxdu ah iyo aan waro hadda la soo wareegnay laakiin insha Allah way imaanayaan laakiin waa sii gaarsiinayaan ciyaartooda ciyaareys way gaarsiinayaan ilaa ay ka imaanayaan ciyaartooda xidigaas insha Allah abdullahi waxaan rajaynaynaa inuu sanadkan sanadkan ilaahay mar kale uu ka dhigo